mid kamida beelaha ugu tunka weyn ee gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta munaasabad ay ku shaacinayeen inay ku soo biiraan xisbiga xaakimka kulmiye ku qabta hotel Sow ee magaalada Borama. Munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay xisbiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Shayliici iyo gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Oda dhaqameedii wax karad aqoonyahanaha ween dhalinyaro iyo weliba dadweyne aad u tiro badan isla madashaasina waxaa ugu horreyntii hadalka furay gudoomiyaha salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Soomaaliland Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ku hadlaya afka beeshaasi waxa uu yiri haddii meel kasta hawl kasta ka timaado maskaxda iyo muruqa iyo maalkaba reerkaasi waxay nagu ogahay kulmi. Saxaabiye haddoo dirteen, hawli haddoo imateen, aad u codayseen, aad meel dhigteen, maanta laga bilaabay intii mid banaanka joogtay ee xisbiga waddani joogtay oo waxaa dhankooga yeegna hadal la iska daba qaatay mas-uuliyiintii ku sugnaa munaasabadaasi iyagoo ku dheeraaday mid kastaba taariikhda beelweynta ay leedahay idinku ambalyadeeda labada dhinacba annaguna horeynu joognay in walmalwa soo dhaweynana soo dhaweeda boqolkiiba boqol haddii allah yidhaahdo waxaana rajaynaa ilaahay ka rajaynayaa madaxdii mustaqbalku ayna hor fadhidaa madaxweyne madaxweyne kuxigeenka waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal waxgaradka iyo guurtiga iyo mudanka beesha beeraha Habar Cafaan gudoonkooda iyo taageeradooda luxdan ee xisbiga kulmiye ee ay maanta halkan socdaalkoodii dheeraa iyo sahankoodii ku soo gunaanadeen wadadiiyo dunyaba saabaysay ilaahay haynaga korbaa waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa go-aanka wanaagsan iyo sahanka wanaagsan beesha ama beelaha Habar Cafaan mugleh sida suudaan ku sheegay oo yar iyo weyn bale almasiirka iyaga iyo mustaqbalkayaga ku biirsanaynaa inaanu ka mid noqonno annagoo isku dhan xisbiga kulmiye ka maqnayn. Gudoomiyaha xisbiga xaakimka kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ku tilmaamay beeshan inay tahay mid cudud leh isla markaasina uu ku tilmaamay codka ugu badan ee xisbiga xaakimka kulmiye inuu ku jiro beeshani. Maanta ah beesha go'aansatay inay xisbiga kulmiye cududoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii dhaqaaladu soo kordhiyaan ee weliba kuwa kale shirka waa loo qaban jiray xisbiga ku soo biiray yidhi shirkan annagaa qabsanaynaa marti baa noo ahaanaysaa ee kaalada loo gudooma taasoo ku cusub halka siyaasada Soomaaliya aad iyo aad iyo aad loo ugu dambeyntii hadalka soo gunaanaday isla munaasabadaasina ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdillaahi Shayliici isagoo ku dheeraaday sheegayna taariikhaha kala duwan ay leeyihiin beelaha gobolada galbeedka Soomaaliland waxa hadalkiisi ka mid ahaa ar waxay dhahdaa shirka reerku ma kuwa qaran ku tageen ee uu taladii dhexdiisa iyo midnimadiisa yaga wax ku dhisayo qaranka wanaagsani salkiisu waxa weeye qoysas wanaagsan qoysas wanaagsan waxaa ka shaqo qolay wanaagsan marka beesha wanaagsan ee isku duubni samaysa ee midnimo samaysa qaranka dib badan ay ka furtaa iska soo wada xoriyo beeshan ayaa noqonaysa xisbiga xaakimka kulmiye cududii ugu ballaarnayd ee ku soo biirtay ee ka dhacda gudaha magaalada Borama. Wasmiixa Maxamed Cilmi, Star TV, Borama.